sida soo gaadhay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo saaray dhulka raasiga berbera oo saaka wareegtadiisu soo gaadhay dhulka raasiga berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali karta ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale u soo gashay dhammaan dhulkaasi intuu leeg yahay oo dhul lagu qiyaasay 3,000 dheeraad oo mitir ah cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoosaaray madaxweynuhu dekreto saakadan la soo gaadhay oo dhulka ah ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mid a, cid isticmaali kartaana aanay jirin. Waxaan u qoray maahirada dalka laba warqadood oo aan u diray, kuwaas oo intanaan hadda ku hadlaya iyo socodsiinteeda uun ku saabsan sidaana ay la socdaan iyagoo waraaqahaasi soo gaari doonaan. Waxaanuna ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka gobollada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen qorshayaashii magaalooyinka ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen. Yaanu ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan oo aanu ka sugaynaa. Waxaa kale oo halkan aan ku xusayaa in 4 biloodo soo socda dhammaan dalka aan wax dhul ah oo laga bixiyo ama laga qorsheeyaa in la xidhay oo wasaaraddu xidhay, sidaana maamulada dowladaha hoose ee dalku dhammaantood ay ogaadaan, shacabka Soomaaliland-na ay ogaadaan beer la qorsheeyo iyo dhul la qorsheeyo in aanay 4 bilood ay xidhan yihiin. Wax kasta oo dhul ku saabsan in aan wax laga qaban kara oo jira aanay jirin. Intaana taana waa la socodsiinayaa. Waxaan halkan ka odhanayaa oo aan soo jeedinayaa xeer number 17 ninka dowladaha hoose ayaa akhriya, midhaawaa wada akhriyaan, iyagu waaba arrinka faraha kula jiraane. Wax aan wanaag ahayn iyo waxaan dalku wuxuu ku hagaaga ahayn iyo waxaan dhulku ku hagaaga waxaan ahayn oo meesha ku yaalla ma jiro. Halkan uma anaan qaban shirkan jaraa'id in khilaaf iyo dowladaha hoose inaanu isqabanno iyo inaanu isxagxaganno iyo inaanu dhib ka abuuro iyo inaanu wax cid kastaa waxay sharci u leedahay iyadaa leh shaqa dowladaha hoose leeyihiin ma haysanno, qabsanna mayno, hawlay lahaayeenna ku faragelin mayno. Waxaan u jeednaa uun in wixii danta guuda iyo wixii master plan ah iyo wixii lagama maarmaanay u tahay dalka in la qorsheeyo oo la hagaajiyo ciddii leh ay lahaato hawl dowladaha hoose leeyihiin ma faragelinno, kumana dhibaataynino. Colaad aanu annaga iyo dowladda hoose inaanu abuurno dhexdeedna ma wadno. Wax kasta oo dalku ku hagaagaya diyaar baanu nahay, wax kasta oo aanu la hagaajinna diyaar baanu nahay. Wax kasta oo ay iyaga qudhooda hawshoodi ugu degayso oo buuqa iyo rabshada taagan ay uga baxayso diyaar baanu nahay. Ummadda reer Soomaaliland waxaanu la socodsiinaynaa sidaa inaan 4 biloodo soo socda wax dhuloo la qorsheynaya oo meel maraya aanu jirin ama beeraley ha ahaadeen ama dhul dadku gaaray ha ahaato ama beeraley magaalada ka baxsan ha ahaato oo qorsheyni ku dhex jirtay in la joojiyay 4 bilood. Dowladda hoosena wixii aanu xaq ugu leenahay inay noo soo gudbiyaan baanu ka sugnaa si nabad qabto oo gobonnimo leh. Waxaan maqlay oo shalay soo gaadhay iyo xalay fiidkiiba in la wado wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose inay isku dhacaan oo arrimo noocaas ah isku dhaca annaga iyo dowladda hoose ama wadno kumana tala jiro. Dalka aynu hagaajinna waan leenahay,
idinku waxa sharci u leedahay qaataanu leenahay oo fuliya anaguna waxa aanu sharci u leenahay inaanu qabanno oo ka shaqeyno oo fulino oo nadiif ka dhignaano leenahay ee dalkana in laga saaro dhibaatooyinka muddada dhowr iyo labaatan ka sanadood ee dhulka aan ka taagnayd inaanu wax ka hagaajino baanu wadnaa waxyaalaha kale ee shuruuci darree ka jirto ee dhulka ah ee waxyaala qarsoona ee dhul layska bixiyey ah ee meelo aanan ilaa iyo hadda la gaadhin oo amar darro ku baxay ah iyagoo ugu dhooda waanu daba soconnaa waa dabagelaynaa wax allaale wixii sharci darro ku baxay ee dhul ah ee dhismo ah ee meelo aan sidii shuruucda loogu talagalay la waafajin ah ama dhismo ha ahaado ama dhul ha ahaado ee wixii laalaab ku jira wixii la dhacay wixii mugdi la geliyey wixii la tirtiray ee la masaxay kulli waanu daba soconnaa waana cid kasta oo sharci darro ku haysata iyo cid kasta oo aan sharciga waafajin iyo cid kasta oo dhul dawladdu leedahay masaxday iyadoo ku dhowacay waxyaalaha noocaasa ama iib khaldan ku baxay ama si dadban loo meelmariyey iyo ku dhowda diiwaangelin iyo dabagal iyo xaqiiqa yaanu la daba soconnaa saasaanu yeelinaa dadka dhulka raasiga berberan warka iyo wacaashka laga gaadhsiiyey sheegayana iyagana amarka madaxweynaha anagoo fulinayna sida madaxweynuhuba amarka uu bixiyey annagana warqadda nagu soo gaadhay ayaanu ciddii waraaq u haysata ama loo siiyey in arrinkaa la buriyey oo aanu jirin dhul dawladihii aanu la socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.